xaflad siiban loo soo ogaasimay laguna maamuusayay 1 luulyo ayaa lagu qabtay dalka Turkiga. Munaasibaddan ayaa waxaa ahayd sanad guradii 1988 maalintii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Munaasibaddan ayaa waxaa looga hadlayay qiimaha ay leedahay Soomaalinimada. Ugu horreyntii waxaa munaasibaddan ka hadlay xildhibaan Caash. Waa markii ay gobollada koonfureed rideen gumaysigii Talyaaniga heeryadiisii waqooyi oo 4 isha joogtaana calankii ay keentay ee ay mudoobeen labada gobol. Waa daraartu lahaa Cabdillaahi Suldaanti Macadde, Sarreeyo Manusqaamo, aan siduu yahay eege kee nasiibka nasaa. Anigu waxaan ka hadlayaa waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeede, haddaad daabartihiin dhaqdhaqaaqa gobonnimo, kuwii dhaliyay shalay dhigiinay ahaayeen, dhiigga waxay u shubaayeen kii dhuuxa jiifa iyo kii dhabarka lagu siday. Waa idinka oo dhuuxa jiifay iyo kii dhabarka lagu siday ee ahaa kuwii yaryaraaye ka horreeyay xorriyaddii ee markaa la siday. Ma haysanin taaliinta aad maanta leedihiin iyo tiknoolojiyadan horumartay, ma haysanin. Waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah oo ku shaqaynayay iyagoo aan lahayn taaray ku wada hadlaan, ayaa nin la diri jiray xamar inta laga diraa loo diri jiray waqooyi. Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay taliyihii hore ee nabad sugada Cabdiraxmaan Tuur Yare. Runtii munaasabadan oo kale waxaa in laga yidhaahdo inay mudan tahay. Waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan in la isxusuusiyo xornimada aan helnay, wixii loo soo maray, dhibkii loo soo maray, iyo markii la helay ma lagu nafciyey. Maxaan hadda joognaa marxaladda hadda aan joogno? Xornimada waxaa loo soo maray dhib badan, dad badan oo jiil ah oo dhalinyaro ah oo qaarkood arday yihiin, qaarkood dad dhalinyaro ay yihiin ayaa tadiibiyey in Soomaaliya aysan magac lahayn, aysan calan lahayn, aysan dad jir ahayn. Waa dhiidhiyeen, way halgameen ayagoo kaashanaya shacabkoodii iyo ummaddii markaa la nooleed. Waxay soo diciyeen xorriyad caalamka ay keeneen, dowladnimada ay keeneen, meelo kala duwan iyo dhalinyarada iska abaabuleen. Waqooyi waxaa iska abaabulo dhalinyaro 26 Juuma ayay xornimadii keeneen. Koonfurta waxaa iska abaabulay dhalinyaro SYL ayaguna 1 ayay keeneen. Labadaa dhalinyaro way bislaayeen, waa way mideeyeen Soomaaliya, waa isku yimideen dowlad hal calan leh oo hal dal ah oo hal magac leh ayay sameeyeen dadka. Ugu dambeyntii waxaa goobta xalfadda ka socotay hadalkiisa lagu soo gebagabeeyey gudoomiyihii hore ee caasimadda dalka Soomaaliya, Mudane Taabad Cabdi Maxamed, oo goobta kasoo jeediyey hadallo wax ku ool ah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, u soo dhaawacantay, u dhibtootay, u geeriyootay ilaalinta iyo adeegisa difaaca qaranka, kuwaas oo ay ugu horreeyaan ciidamada qaranka. Waxaad mudan tihiin taallooyin in la idiin dhiso ciidamada qalabka sida dableyda, alifleyda iyo saraakiisha sarsare, meel kastoo ay joogaan oo ay ku jiraan kuwa furimaha dagaalka jooga ee maalin walba diyaar u ah inay naga difaacaan cadowga, iyo sidoo kale kuwa geeriyooday iyo qoysaskooda. Waxaan dhammaan leeyahay abaalkiina ma iloobi doono, ummadda Soomaaliyeedna
waxay mar walba xusuusnaan doontaa naftii aad u horteen, dhiiggii aad u horteen, maalkii aad u horteen, iyo geesinimada aad ku difaacdeen sharafkii qaranimada Soomaaliyeed. Waxay iman doontaa maalin dhammaantiina la idin karaameyn doono, la idin karaameyn doono sidii haliyeyada caalamka oo kale. Ciidamadeenna qalabka sida waxa ay mudan yihiin xusid, karaameyn meel kasta ay joogaan. Sidaa darteed, ummadda Soomaaliyeed waa inaan aada u weynaynaa ciidankeenna qalabka sida ku faanaa, isla markaasna aan ayagana xasuusinaa dadka sidaan idin jecel oo ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan sidaa idin jecel. Sidaa darteed, ciidamada qalabka sida iyagana dhankiina waxaa laidinka rajaynayaa xurmo, inaad xurmaysaan oo aada u turtaan dadka sidaa idin jecel. Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa ee uu qaaday fanaanka da'da yar Axmed Xasan Cumar Qalinle, uuna alifay Abwaan Cabdulaahi Axmed Cali Fanax. Waxaa ka mid ahaa miraha heestaas kuwii cadowga saaray, midnimada sameeyey, saqda dhexe habeenkii surtay caalamka baan nahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenkii dhaqankiio Soomaalinimadan dadka ugu sarreynaa. Cabdiqadir Xasan, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, Soomaaliya, Istanbul, Turkiya.